بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ضمان مرت شرفتا odayaasha aqoon-yahanka dhalinyarada madaxda gobolka iyo dawladda dhamaanteed inta xubnaha fadhiya taytalkay rabaan haysteen waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib munaasabadan madaxda kale waa wada joognay waxaan kusoo dhaweynaynaa oo nacasubay oo ugu muhiimsanaa duqa degmada cusub gudoomiye geedi waxaan anoo ku hadlaya afka dadka iyo afka odayaasha dhammaantood meelay joogaanba waxaan kusoo dhaweynaynaa wada shaqeyn fiican iyo soo dhaweyn fiican iyo horumarka iyo amniga iyo dhammaan nagala shaqeeyo intaas kadib guuxa hadda socda oo ugu daran waxa weeye arrinta doorashooyinka iyo konsolkii odayaashu soo dhis jireen arrinta kale oo hadda uu ka hadlay gumartooruhu amniga awalba waa laga shaqeynayey way haystaan saxiixyadii odayaasha gobolku danteennaa ku wada jidha wax saaka bilowa maaha wax socday weeye muddo dheer wixii hadda loo baahdana diyaar baa loo yahay in lala shaqeeyo intaas haddaan ka soo kaco in xisbiyada la aado oo doorasho laga dhigo consola danta waxay ku jidhaa odayaasha ninkii arrintaa keenay wuxuu u daneeyey in odayaashu intii laba wiil oo isku mida oo iyaga ay dhaleen ay la kala safan lahaayeen wiil walba xiniyihiisa fuulo oo dadkiisa ka keensado codko hadduu consol helayay hadduu xildhibaan helayay hadduu dawlad gelayo uu la yimaado iyaguna dhaqankooda ay ku laabtaan arrintaasu waxaan is leeyahay ka oday ahaan anigu markaan ka hadlayo waxaan qabaa 100% inay tahay dantii odayaasha laftigooda maxaa yeelay waa soo aragnay dhalinyaradii raadinaysay consolka kuwii raadinayay xildhibaanada kuwii boosishinadaas aada u dareynayay wax kale ma soo siyaadin waxaa dhacday keliya odayaashii dhaqanka iyagu inay kula dhintaan bulshada kala duwan oo qeyb walba leh ninku hadduu ku soo baxo sidaas waxbuu tari karaa ninkii waaya waa qancayaa wuxuu ku qancayaa inuu hawshaas mar damba soo cayaaro laakiin hadda uusan jaanis u lahayn ka oday ahaan iyo guud ahaan markaan ka hadlayo hal xubin baanu keeni jiray waa ku salugsanay 100% reerku waa nagala hadlayeen waxay lahaayeen 100 jeer oo hadda la soo dhaafay hadhisinina ha soo qorin xubin kaliya haddii maanta meel kale ay ka baxday oo dawladdii iyo hawar dad ka duwan waa laga yaabaa inay jiri karaan ay timid in qof walba xubnihiisa iyo tartankiisa galo anu aad baan u soo dhaweynayaa waxaana muhiima xilligii cabdiraxmaan faroole madaxweynaha ahaa xisbiyada anigu waxaa ku jiray raalli baan ka ahaa codkaasaan rabay waxa waa inay qadiyad ahaan kaaga dhaadhacsan yihiin maantana ninkii rabaa hadiida maalintaas ma rag baa diidanaa kala duwan oo gobollada iyo meelba jooga maantana sidii baan u qabaa qadiyaddii in xisbiga lagu soo baxo oo consolka la helo oo odagaas garacasa odaga marya cadda iyo anigu intaanu tartanno aanu kala wiilal badanno markaa waa qancaya ama isagaa qancaya qabtigaya laakiin hadda marakan arrinta taalla waxay tahay xisbiga danteennaa ku jira waxaa kaloo jira 20 sanaynu kusoo jiray nidaamkan hadda aan ka baxayno 20 sanana halka wax oo aynu helay waxa weeye nabadoonna siyaada iyo isma siyaada
xarunta caafimaadka Maandeeq ee magaalada Garowe waa xarun ay kugu diyaar yihiin dhaqaatiir takhasus cudurrada guud, kaliyaha iyo kaadi mareenka iyo waliba dhakhtarka ilkaha oo qalab casri ah isticmaalaya. Maandeeq waxaa diyaar kugu ah Dr. Haadi oo dhakhtar Soomaali ah waxna ku soo bartay dalkaasi Shiinaha, takhasuskiisuna yahay cudurrada guud ee carruurta iyo dadka waaweyn. sidoo kale waxaa xarunta Maandeeq kugu diyaara Dr. Saalax Casiisi Al Xasan oo ah dhakhtar isagu ku takhasusay kaliyaha iyo kaadi mareenka. hadduu iga dhamaaday dawladda ay ugu darayso arrinta xisbiyada aad u wada marka waxay tahay arrinta rasmiga waxay tahay oo soo siyaaday in nabadoonnadiina bataan oo u bataan xildhibaan ka dhigo qosol ismadiina bataan oo u bataan xildhibaan ka dhigo asiixidii ama ismkiiba isku dhaceeno sibay xisaabta halkaas uga khaldanta marka anigu waxaan qabaa haddii arrinta xisbiyada la helo inay badbaadayaan dhaqanku dhaqankoodii ku ekaanayaan dadku u soo noqonayo markay rabaan talo rasmiya laakiin ay siyaasaddii ka baxayaan. arrintaas waxaan aad u qaabilsanahay. waxaa fiican qofku wuxuu qabo inuu ku adkaysto. nidaamkan dhowr iyo 20 sano aynu ku soo maray waxaa muuqata dhalinyarada iyo dadku meeshu u badan yahay inay ku daalan yihiin. nin qayiraya oo reerkiisii dayacay baa wuxuu dhahayaa konsolka igu dar aan lacag ka helay. anigu 3 daqiiqo maaha waxa weeye waa sheegaan midda kale hadalka marar badan baa loo kala badan yahay maantay waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto dadkaaga waa loo sheegaa wixii rasmi ah oo muhiim ah oo dan u ah. odayaashu waa meesha kaliya ay ku badbaadi karaan. isaguna ha codeeyo codka harid aad baan waxaan u salaamayaa madaxda kala duwan, gudoomiyaha cusub oo degmada, madaxdeena kale awal loo joogto gobolka, odayaasha marti sharafta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda inoo shaqeynaysa intiina waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.